السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان هلك محمدها بليان يا عود الإسلام كدابفها عالم كمير كرتيكو كلمونه محلية هاي كل عام وأنتم بخير ووه الرجال فاميلي جيجا أصحابتي إذا أنت مقل يموقي وتقانا محلية هاي عافيمات برواقو بشبشكو عيدا إن شاء الله عيد الإيد الإلهي هنا وذا قارسير دمان تيمبا وحنا نغير إيدي رجينا يا أنا فرحت ولغي دا فاميلية دينا يا ساتي لين تدوانا جوبتان وأنا سلام يا توس assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh magacaygu waa eid halkan waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabada ciida dhamaan asxaabteyda familygeeyga meel walba ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bi khayr ciidan ciideedana caafimaad bashbashi barwaqo ilaahay ha idinku gaadhsiiyo dhammaan ummadda muslimka waxaan leeyahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh hambalyo ciid mubaarak kullu caam wa antum bi khayr ilaahay bashbashi iyo barwaaqo ciidan ciideeda anagu gaadhsiiyo ilaahay naga dhigo kuwii soonkii salaada laga aqbalo kuwii naarta laga xoreeyo alla naga dhigo waxaan ilaahay hambalyo meel kasto aad kala joogtiin dal iyo dibadba dhammaan waxaan ilaahay waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantii waan salaamay faamiligayga asxaabteyda salaan kadib waxaan jeclaan lahaa halkanna uga mahadnaqo allah ilaahay inoo suurageliyay bishii barakasnayd ee macaanka badnayd ee rabadaan inaan bashbash iyo barwaaqo kusoo dhamaysano alxamdulilah mahadudna allah bay u sugnaatay ilaahay hainaga aqbalo acmaashaynu soo samaynaynay subxaana watacaala hainaga migdigo kuwa loo dambi dhaafay cadaabtii laga xoreeyey ilaahay maytideenna ha u naxariisto inta bugtana allaha caafiyo intaas kadib waxaan halkan usoo istaagay maanta inaan idinku hambalayo munaasabadda maalinta ciidda maalinta weyn maalinta ciidda ee ciidalfidriga dhammaanteen annagoo isku duuban faamiligayga asxaabteyda anigiisaygayga cabdure maxamed waxaan leenahay ciid mubaarak عيد مبارك كل عام وأنتو بخير دمان ومدى مسلمين تا كارهان ومدى صومالية رحلي هاي عيد وناكسان وماك استيقل لك توغن إلا هاي عيد العيد إذا هنوكو كارسي وبش بشي بواقو وحن ذي الله هاي عيد وناكسان رحمة الرحيم عيد مبارك عيد الفطر كان عوق إذا هنالك هذا كاكسو جدين يا عيد وناكسان أنا يبقى أحمد استبشير حاجة كبتون دمان صومالية كنا فيزيلان أصحابته ولا لها أهلك وحليها عيد وناكسان عيدان إنه عيدان عيد يد إله إنه نقارسية برواقة بشبش نبت إيو يعني كنا وضعنا عيدان وكدو وإنه عيدي هوري فهي عيد دوند أي كلا حيران تهي وحانو جاني إنه عيدة فوص عدو إنه إله إنه قد يقوى عن عقمات كنا وضعنا وحانو ديفة جاني عيد ونقسن عيد مبارك كل جاني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك إن ما شاء الله إن تقبل الله منا من أعمال صالحة waa maalin farxadeed waa maalin qiimo leh waa maalintiinu sugaynay waa maalinkaynu soddonka casho soo soomanayn ilaahay kuu ka aqbalay ay naga yeelo dhammaantay guud ahaan muslimiinta aad baan ugu hambalyeynayaa taqabbal allahu minna minkum min acmaali saalixa in waxaan fursadan uga faa'iidaysanayaa inaan uga hambalyeeyo uga tahniyadeeyo waalidkayga qiimaha iyo qaayaha badan maasha allah in oo dalkii ku nool waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak cimri dheeran caafimaad qabiyo cibaado suuban ayaa nii rajaynaya sanadkaa sanadkiisa farxad ku waaro ku gaadha waxaan kaloon iyagana u hambalyeynayaa oo nu tahniyadeynayaa in walaalahay guud ahaantood oo ku kala nool dunida dacladeeda in waxaa kaloon u hambalyeynayaa faamilka guud ahaan in akhyaarta saaxiibada in waxaan idin leeyahay hambalyo in dhammaanteenba ilaahayna haynaga xijaabo oo haynaga mariyo aafadan iyo xanuunadan socda إن واحد ليه إن عيد مبارك كل عام وأنتم بخير بسم الله الرحمن الرحيم عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك كل عام وأنتم بخير مدى إسلام كا دنيا بل وديك جوا عليه عيد مبارك عيد مبارك جرها وحنا السلام يا مدى الصلاة لا أدوك بل وديك جوا وحنا عليه عيد العيد لا أبدا مش بشيء بالرب الله يوفقك aad u xamsa salaad salaam iyo faamiligay ii heelay iyo qaraabaday waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr ciidan ciidida nabad iyo bashbash allah ha gaarsiiyo cid walba oo soomaali iyo cid walba islaama dunida meesha ay ka joogaan waxaan leeyahay nabad allah ciid mubaarak ciid wanaagsan happy ciid juwaayo ciid hambalyo waxaan u mahadcelinayaa marka hore ilaaha macbuudka
soo gaarsiiyey bisha barakeysan haddana noo dhammaystiray. Maasha allah aan dabayaqadeedii joogno aan dabayaqadeed ciid mubaarak maanta salaynahay. Waxaan kaloon ku salaynaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam kaasoo noo soo diray dariiqa toosan noo baro calayhi salaatu wasalaam. Marka xitaa waxaan hambalyo guud uga diray halkan ummadda islaamka, waxaana leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo mid gaaraana u diray ummadda soomaaliyeed oo iyagana leeyahay ciid mubaarak. Kul caam waantum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta dunida daafeeda ka joogtiin, waxaa idigu hambalyeynayaa munaasabada ciida. Dhammaan asxaabtayda faamiligayga waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Kullu caam waantu bikhayr. Ilaahay iidan iyadeeda bashbashiyo barwaaqaha nagu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum. Magacaygu Cabdalla Maxamed Cali. Waxaan hagan uga hambalyeynayaa asxaabtayda qaaliga ah, faamiligayga dhammaantood, hooyadii ugu horeyso Sarano Caafi iyo Abdi Maxamed Cali Maxamed. Waxaan leeyahay kullu caam waantu bikhayr. Ilaahay sanadkiisa bashbashiyo barwaaqo ay nagu gaadhsiiyo.